milaygu waa gu barwaaqa oo janno adduun ay reeruhu ku jiraan wacanadaadii soo ma jiro hal qoys oo xirsi loo qaado cirku marka uu dhowr maalmood joogaba uu godlanayaa oo meel kastoo gudnayd xareedda ayaa jiifta wax iskiindharigoo xoolaha meel fog looma foofiyo adhiyaha geelasha maqasha iyo nirgaha ciiddaas ka badan ee duleedka wadhanayaa dadka ilwaadsi ugu filan alla gugan xooluhu maxay aad u dhaleen laba riti oo baarqaba oo dhibidda ku taalla aad yaabaysa ayaa kolba isku soo qadhlaynaysa oo la kala celinaya doobtoodana meel aan aaggan lahayn ayaa laga maqlaya kuray caana geel oo dhaya soo dhantay ayaa bartan ku lagdamaya oo marba mid inta qonof la sudho ayaa lalidaas loo qaadaya xoolo keliya ma ahee ugaadhaya iyana ilaahay ku galladay geyiga waad ku indha daraandaraysaa banka qoraxay cawsha daaqaysa aad adhiga moodo alla dayrtii tiix yar iyo gugan u kala wacana gugan 20 sano ka hor weliba xilli gamashi ah gudcur 9 iyo 4 bil u dambaysa ayuu geela dhashay arrintaas reeruhu aad ayay u sharaysteen wayna ka alla baryeen barwaaqada guganise waa mid lagu raystay reeraha deegaanka wadaagana colaadimo dhex taallo nimcada ayaa sababtay in geela uu qooqo uu guur ku hamiyo geela waa curadka kuluc oo ah oday aad u geel jacaylkaas dartii ayuu duqu wiilkiisa magacan ugu bixiyey kulcu waxa lagu xantaalixay jeclo xadaaf ah waa ninaan neef muquunaha dhayal ku bixin tolku markay magta iska ururinayaan aad bay kuluc ugu rafaadaan waxaaba jirta sheeko reeraha dhexdooda caan ka noqotay oo ah in diiriya oo geela kuluc ka xidhaala qaadan jiray ay beri kuluc jiqis ku noqdeen ilaa ay gartooda rag waaweyni galeen waxa la sheegaa in kuluc uu duudsiyey qaalina farjiro oo diiriya xaq u lahaa markastoo dhacdada warkeeda la soo qaado kuluc waa uu xanaaqaa waxaanu ku andacoodaa in diiriya qori ku foorariyey geele oo waagaa dabadhoon u ahaa diiriye qaalintaasna uu diiriya sidaasi ku waayey sababtoo ah in nin raga qori lagu foorariyo xeer baa ka yaalla xitaa iyadoo aan qoriga afkiisa xabadi ka bixin alla kuluc geel jecela oo foori qurux badanaa markuu xoolaha foofinayo iyo markuu soo dheelmayo ha yeeshee geela maanta waa barbaar geedkaas leeg oo lafihiisu ay ku dhismeen caanaha geela iyo oonta xoolaha subax walba markuu geela ragga la lisayo biladayo intuu la soo baxo ayuu isku daawadaa kadibna caagad caanaha intuu qarqarka sudha ayuu u dhaqaaqaa dhinaca maracaato oo ah tuulo aad u camiran aan ka fogayn jabadooda geela qalbigiisa waxa uu duldhigay koraad oo ilaahay qurux xishood iyo karti iskugu daray koraad waa gashaanti aan deegaankeeda dhinacna u dhaafin oo huwan dhaqankiisu banaa ee soomaalida reer miyiga ah maracaato duleedkeeda habeen walba dhaanta ayaa laga tumaa nin fanoog la yidhaahdo oo dhaantoolow ah ayaa geyga canka dhaantada marka la tumayo kolba reer ayaa gala oo nidaam ayay ciyaartu ku socota reer walba aftahankiisa ayuu wataa wax laale wixii gabadh ahayd waa la isku daray oo dhinacayay isqabsan caawana 10 qola ayaa dhaantada iska daba sugaysa koraad iyo geelaba dhaantada ayay wax ka tumayaan aftahanku dhaantada intuu gooyo ayuu reerka kale ee sugaya uga bixi ninkaas aftahanka ee dhaantada ka baxaya iyo ka dhigiisa ee soo galaya way ismaca salaameyn oo intay isgacan qaadaan bay isku odhan kaa guddoomiyay gacantay dhiib ammaanta dumarka kaftanka murtida iyo halxidhaalayaasha ayay reeruhu dhaantada isku weydaarsadaan waad la fajacaysa haddaad aragto alla bahashu jibbo waalana oo kuwa tumaya cagta isla heli ogaa alla ninka fanoog la yidhaahdo hal abuurkiisa iyo codkiisa dadku jecelaha dhowr toddobaad kadib geela waxa uu la soo baxay koraad durba talo ayaa ku caddaatay oo maxay talo ugu caddaan weyday mas-uuliyadda ayuu qaaday yaradna waa looga fadhiyaa laxajeclada aabbihiina wuu ka dharagsan yahay inta isaga ku magacaaban mooye way ku adag tahay tulud geela inuu geelooda kala soo baxo uu siduu doono ugu tasarrufo geela waxa uu ku leeyahay oo keliya gosol oo ah hashii isaga lagu xudun xidhay iyo neefafay iyadu dhashay geela ma raba in arrinta guurkiisa duqa ay ku kala dhintaan sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu aabbihii khayr u rajeeyo oo uu tolka kaala ka urursado durba ragay geelle isxigaan ayaa u ballanqaaday xoolo geelu badan alla dadku kala deeqsiisanaa ninbaa isagu markaba odhanaya geelow in adeer qaalintii inaxayd ahayd maanta laga bilaabo adiga ayay kaa dhimataa ninbaa madaxa xoqonaya oo calaacal bilaabaya isagoo geelow anigu neef adhiya ayaan ku siinayaa weliba neefka adhigaa lacagnimo ayaan kugu siin doonaa oo marka ritigayna miyir ah la gado ayaan shilimaadka kaaga goyn doonaa ragga geele ballanqaadka u sameeyey waxaa ka mid ah maxamed aar oo yidhi waniyow neef aarana haddii aan leeyahay waan ku siin lahaa riti jiilaalkii hore iga lumay oo bulaalo lagu sheegay ayaa jiree ritiga haddii aad haalooto adiga ayaa leh geela durba waxa uu helay xogaa in ritigii maxamed aar ka lumay uu ku jiro geela nin sulub la yidhaahdo oo bulaale ag degan inta uu nooli qaatay ayuu qabri dahare gaadhi kaga dhacay qasadkiisuna waa ceelis iyo ritigii oo uu gacanta ku soo dhigo nin nolol dabiiciya ku jiray oo aan weligii gaadhi fuulin ayuu ahaa ee durba uu ku xanuustay naqaskii baabuurka shiirkii dadka iyo cadceedda kuleylkeedii matagayuu ku waashay sheegoosh ayuu kaga degay markii uu rafaadka gaadhiga xamili waayey
inkastoo uu nooliga ilaa birqod bixiyey casar gaaban ayuu sheegoosh ka lugeeyey isagoo aan goomaar gaadhin ayaa geela gabalka u dhacay oo shaaci ku madoobaaday kadibna reer dab weyne u shidan yahay ayuu iskaga leexday na gabadhay maxaad sheegtay iyo biyana si inaadeer ayuu geela israaciyey geela waa nin ilnuguloo kaydanaya biyahana martiqaad buu ku doonayaa ee biyo keliya ma filayo durba gabadhii ayaa u dhiibtay koob biya oo aad u macaan oo laas xareeda laga soo dhaamiyey harar weyn oo noocii qabyada lo odhan jiray ahna ardaaga ayay u dhigtay gabadhu masaga jadhiidha ayay digsi weyn ku karinaysaa oo irbaha ay kolba dhex marinaysaa gogasha markii uu dhinaca dhigayba geella hurdo ayuu dheg yidhi oo daalkii iyo dhibkii gaadhiga ayaa ku soo baxay goor dambe ayay gabadhu u toosisay caano iyo fijaan ay ku dhooran tahay masaga jidhiidha oo si wacan loo kariyey geella maadaama uu caanacab ahaa masagada ayuu si gaara ugu muctaadsan yahay wax la sii sugaaba ma jirdhee fandhaalka ayuu ku bilaabay inta uu dhargay ayuu fijaankii oo weli keliyaha joogay iska daboolay kadibna hurdadiisii ayuu iskaga noqday barqinkii dambena birqod ayuu soo galay oo uu ka shaaheeyey oo weliba sidii soomaalida lagu yaqaanayna dadka iskala sheekaystay maalinkii xigay ayuu geela soo dhex istaagay bulaale nasiib wanaag sulub ayaa isaguna maanta ceelka bulaale jooga sulub waa nin casoo qurux badan oo dhuuban oo dheer oo leh gadhis ku jooga oo xinno ku gaduudan lixdanka ayuu ku jiraa da'ahaan waa deeqsi ay gobonnimadu ku dhammaatay 200 oo halaadna waa leeyahay nawaaxiga bulaale ayuu reerkiisu degaa inta badan maanta geeliisu bulaale ayuu ka cabbay kadibna markii uu geelu fulay ayuu soo fadhiistay maqaaxida xuseen dheere maqaaxidu waa il yarta waxaana ka dhex daaran raadiyo ay dadku jecel yihiin oo heesaha iyo wararka soomaalida laga dhegaysto ninbaa dhinaca dambe ee maqaaxida ka dhawaaqaya isagoo leh koob shaah oo bigaysa igu shub xuseen dheer oo inaadeer mid kale oo geel soo waraabiyay ayaa shaaha sugi kari la oo leh xuseen oo aniga faaruq ah iga xalin nin bidaar weyn ayaa isaguna maqaaxida dhexdeeda koraaf jeexa ku qoranaya oo shaah iyo caddayska ah ee lasoo hordhigay uu ka qaboobay waa meherada ay acmaal badani ka socoto sulub qudhiisa shaah ayaa u dalban waana nin geyiga aad looga yaqaano oo rag badan oo abaal iyo xushmad u haya ay mar walba hareeraha ka fadhiyaan maalinta uu geeliisu bulaale u soo arooro sulub caanaha geeliisa ma iibiye ee ragga ay sheekada wadaagaan ee maqaaxida jooga ayaa iska cabba marna xuseen dheere ayuu iska siiyaa oo dadka shaha ugu caddeeya geela waa nin tilmaam ku socday ee durba sulub ragga waa ka dhex gartay ratiga aynigaas iyo sumadaas leh oo waa hore geelaaga lagu sheegay ayaan raadinayay ma haysaa ayuu geela yidhi ha adeer ritigaasi geelayga ayuu ku jiraa ayuu sulub ku jawaabay geela iyo sulub xilli galaba ayay ceelkii bulaale ka carraabeen waxaanay u ambabaxeen reerka sulub oo meel aan fogeyn ku jira isla markii ay reerka gaadheenba gogol cajiiba ayaa geela loo dhigay intii uu geelu soo xaroonayay waxaa geela loo keenay bariis subag codcod ah oo adhi lagu dallacay iyo shaah geelu markii uu soo galayna dhiil weyn oo caanaha iyo galaaskii la darsan jiray ayaa lasoo aqotomiyey aroortii horena waxaa geela lasoo aqotomiyey canjeelo inta subag codcod ah indhaha lagaga tiray aad udgoonkeeda yaabayso shaahina wax yar kadib waa kan se haddana caanihii ayaa loo soo lisay waa nin dadkiisii dhex joogay martiqaad heer sare ah iyo ratigii oo lasoo siiyey ayaa geela la isugu daray intii uu baadigoobka ratiga ku maqnaa geela waxa uu maqlay in reerihii ay qabri daare ka fogaadeen oo ay jilbis yaalo u guureen meesha loo guuray waa dhul dalsan oo aan qaniin lahayn oo dadka iyo duunyadaba u roon cawska noocyadiisa marka laga yimaado geelu waxa uu jecel yahay oo uu jilbis yaalo ku haystaa baqasula gudguudan oo midhaha ay bixinayso aad digir moodo aqaqar gaaggaaban oo iyaduna midho yaryar bixisa xadhig dhulka dul jiifsado oo geelu lalmiyo marka uu cunayo iyo gacma dheere geedaha kale isku mara alla dhulkaasi hawo fiicana oo xilliga doogaadda quruxda iyo caraftiisu cajiibsana ritigu waa mid macannaasan oo heego uma baahnee isaga ayaa aayar iska soconaya maalmo kadib sayladda xoolaha ee qabri dahare ayuu geela ritigii ku soo xidhay jar ayaa ka yeedhay oo dilaal malabsanaya oo budhxun wata ayaa durba ritigii u iibiyey isaga iyo koraad aradbaxoodii dhowr baakidhoo sigaar ah sonkor uu reerihii u miisay iyo nacnac badan oo carruurta ugu talagalay mooye lacagta xooggeedii inta uu go'a faraqiisa ku guntay ayuu geela goor casar ah qabri dahare ka ambabaxay intaasuu jidka ku sii jiro kolba xasuus ayuu gelayaa oo isagoo jilbis yaalo joogay iyo koraad ayaa la hor keenayaa socodka lugtaha iyo kelinimada lurba kuma hayaane ee balli xasuusa ayuu marba dhinac u dabaalanayaa ilaahay oo ayaan badanaa nin inta uu reerihii dhex tegay mar koraad dhaayaha saaray ayuu kolba naftiisa ku odhanayaa laakiin dad qalato soo duushay ayaa iyagu qorshe kale lahayd isagoo aan weli jilbis yaalay iyo reerihii gaadhin ayaa guluf ay hogaaminayso nuxuus tigrey ay geelle dhexda ku gowraceen 10 sano jirdil ah bahdil xasuuq jabhadeen ku kalifid dhexdooda isu darid kala irdhayn barakicin
argagixin kufsi baahsan iyo naafayn dhaqaale ayaa la mariyay dadkii uu geela ka dhashay. cid u soo hilisa ama u hadasha xataa way ka waayeen dunida horumartay iyo tan saboolka ahba. bulsho Soomaali ah oo gob ahayd oo sanduulo lagu gumeeyay ayay noqdeen. geela dadkiisii inta baaqiga ah maanta waa dalanbaabi. waa dad qaabab kala duwan hadima loogu soo geystay oo wali istikhyaarkoodu muran ku jiro. silsilada inta badan ka dagaalameen sidii ay iskaga jabin lahaayeen ayaa iyadoo daxalaysatay kalna lagu nuujiyaa kolna laga dabciyaa. waa bulsho haldoorkeedu badankii uu ciidda ka hooseeyo. waa dad ay awooyadood ahaayeen Soomaali qabli oo laga haybadaysto laakiin iyagu doorsoomay. dibindaabyadii loo geystay iyo kuwii ay iyagu isku geysteen dartood markastoo ay soo dhawaato in sharaftoodii boodhka la gelgelsiiyey ay dib u soo fufto. waa bulsho iyadu jallaafo isu dhigta markastoo loo maleeyay in xaq iyo baadilku ay kala soocmeen. waa bulsho la arkay iyadoo dhagarqabaheeda caabudaysa samawadaheedana boqnaha goynaysa. waa dad hantaa wilif ku jiro aan casharba ka baranin sooyaalkoodii xanuunka badnaa. waa bulsho rag aanay inaba xarraga ag oolin ay u guclaynayaan in hoggaanka loo dhiibo, akhyaarteeduna ay door bidda inay iska mastuurtaan. waa dad iyagoog inaanay kala maarmi karin, haddana midba uu dhinac u naqraacay cagku iyo sokeeye kala sidkamay.